madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha mudan ee Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha xukuumadda. Waxaa looga hadlay amniga dalka, aragtida dowladda Puntland ee arrimaha imtixaanaadka shahaadiga, barnaamijka dib u habeynta iyo casriyeynta hay-adaha dowladda Puntland, dib u eegista xeerka kufsiga iyo warbixinno kale. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka dowladda Puntland, Saalax Xabiib Jaamac. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii: Waxay taariikhdu tahay 18 bisha April 2019 oon u fadhinay shirkeena shaqamisaadka xukuumadda, uuna uu muxuu ahaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaasoo arrimo badan looga wada hadlay, arrimahaasoo taabanayo amniga, waxbarashada, arrimaha abaaraha, imtixaanaadka Puntland, khilaafka wasaaradda waxbarashada ee federaalka muxuu ahaa iyo dowladda Puntland, iyo dib u habeynta iyo casriyeynta dowladda iyo habkay u kala shaqeynayaan. Arrimaha runtii aadka loogu taataagsaday, aadna looga tooday, arrimaha laga soo saaray waxaa ka mid ahaa sida dhibaatada dhibka foosha xun ee falka foosha xun oo ka jiro Puntland baryahan kusoo badanaya, sida kufsiga wasaaradda cadaaladda nooga warbixisay ilaa hadda waxay ka qabatay arrimaha Seyto, sidoo kale guddi u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka oo inay dib u eegis ku sameeyaan arrimahan sidii loo dadgelin lahaa, dhibaatadan soo badatay maxaa sababayo, inay jawaabo ka soo bixiyaan, sidoo kale kaysaska kufsiga hadda yaalana in la dadajiyo ay ka wada shaqeeyaan, arrintaasi ay kala shaqeynayaan cidda ay khuseyso iyo baxda cadaaladda. Sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo xeerka hadda kufsiga jiro oo la adkeeyo, arrintaasna insha Allah waxaan ka sugi doonaa wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaa laga hadlay muxuu ahaa arrintii ka soo yeertay golaha xukuumadda, wuxuu cambaareeyey hadalka ka soo yeeray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, wasiir xildhibaan Goodax Barre, oo uu ku tilmaamay ardayda reer Puntland la siiyo shahaadada dugsiga sare in ay tahay shahaadatu zuur. Waxaa hadalka wasiirka ka muuqato mas-uuliyad darro iyo ku tumasho dastuurka sida ku cad qodobka 54-aad ee dastuurka federaalka, kaasoo siinaya 4 awoodood keliya, taasoo keeni karta warka ka soo yeeray muxuu ahaa hadalka ka soo yeeray wasiirka kala fogaansho iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Wasiirkan waxaan ku leenahay wasiir caqliga ha shaqeeyo. Ugu dambeyntii shirka wuxuu ku soo gabagabobay madaxweyne ku-xigeenka dowladda ahna kusimaha madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo arrimaha abaaraha ka jira, dhibaatada ka jiro, arrimahaasoo u baahana si runtii degdeg in looga qabto tallaabo sharci. Sidoo kalena muxuu ahaa lagu duceystay leeyahay Ilaahay inuu insha Allah ka baryeena inu siiyo roob dadko dhanba meel walba wada gaaro, inaan Ilaahay muxuu noo soo dadajiyo Ilaahay. Xamse Kaafi Axmed, wararka telefishinka GBC.